waxay la tahay marka inaad taqaano oo aad garan karto ahamiyadda default gateway, sidoo kale inaad hubi karto connection-ka ka dhexeeya kombiyuutarada aad ku haysato gudaha network-ga adigoo isticmaalaya command-ka loo yaqaan ping. Haddana waxaan rabnaa inaan router-kan ku xirno saddexda password aan soo qaadanay oo kala ahaa console password, enable secret ama enable password iyo telnet password. Marka ila fiiri meeshaan, router-ka ayaan furayaa hadda, waxaan ku wada xirinaa marka saddexda password aan soo qaadanay. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore oo router-ka aan ku xirinaa password-ka loo yaqaan enable password. Markaan router-ka hadda furno, waxaan joognaa user mode ayaan joognaa si aad u jeedno falaartan garitarkadan iyo magaca router-ka. Waxaan leenahay enable ayaan leenahay. Marka enable lahno, kadib waxaan leenahay sidoo kale config t oo waxaan u sii gudbaynaa marxaladda ama configuration mode ayaan sii galaynaa. Marka aan tagno configuration mode, waxaan rabnaa marka inaan router-kan ku xirno password-ka loo yaqaan enable password. Sida marka ugu xirno command-ka wuxuu ahaa, waxaan qoreynaa enable secret ayaan qoreynaa. Marka enable secret qorno, kadib waxaan dooraneynaa password-ka, waxaan dooraneynaa kaba soo qaad 22, kadib waxaan leenahay enter. Sida marka hadda router-ka waxaan ugu xirnay password-ka loo yaqaan enable password. Haddaan isku dayno inaan hubino, exit ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay exit mar kale. Haddaan dib u soo galno mar kale aan qorno enable, haddii aan qorno marka enable qorno, hadda wuxuu ina weydiinayaa marka password-ka. Sida marka usii gudubno oo usii galno marxaladda labaad ee lagu magacaabo privilege mode, waa inaan qornaa password-ka oo ah 22, kadibna enter ayaan leenahay. Sidaan hadda waxaan leenahay marka router-ka waxaan ugu xirnay password-ka loo yaqaano enable password. Waxaan marka sii dhameystirnaa labada kale. Waxaan hadda rabnaa marka inaan router-ka ku xirno password-ka loo yaqaano console password. Marka meeshan si fiican la fiiri, sida marka console password ugu xirno router-ka, waa inaan tagnaa configuration mode. Hadda waxaan joognaa privilege mode ayaan joognaa, hadda marxaladda labaad ayaan joognaa. Marka waxaan leenahay config t ayaan leenahay. Marka config t qorno, hadda waxaan galnay configuration mode. Markaan tagno configuration mode, waxaan qoreynaa line console 0. Command dhigan waa soo sharaxnay oo ah line console 0, oo waxaan soo dhahnay 0 waxay ka turjumaysaa ee u dhigantaa inaan haysano hal port oo console ah. Marka enter dhahno, command dhigan marka wuxuu ina gelinayaa marka portiga console-ka uu leeyahay router-ka. Hadda waxaan ku dhex jirnaa console portiga uu leeyahay router-ka. Markii aan galno gudaha console portiga, waxaan qoreynaa marka meeshaan password ayaan qoreynaa. Marka aan password qorno, kadibna waxaan dooraneynaa password, kaba soo qaad waxaan dooraneynaa password-ka ah 11, kadibna waxaan leenahay enter. Sida ognahay password-kan hadda ma active gareysna, sidaan u active gareyno password-kan waa inaan qornaa login, enter ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay exit. Waxaan ka baxaynaa marka console porti waa ka baxaynaa. Sida marka u hubino inaan router-ka ku xirnay console password, waxaan tagaynaa marxaladda koowaad, waxaan leenahay exit, kadibna waxaan leenahay exit mar kale. Markaan exit mar kale dhahno, hadda wuxuu ina weydiinayaa marka router-ka password. Password-ka ina weydiinayaa marka waa password-ka aan kusoo xirnay ama password-ka lagu magacaabo console password. Waxaan soo dhahnay console password aan kusoo xirnay wuxuu ahaa 11 ayuu ahaa. Marka enter dhahno, hadda waxaan galnay marka user mode ayaan galnay, oo hadda waxaan joognaa marxaladda koowaad ee router-ka. Haddaan qorno marka enable oo enter dhahno, sidoo kale wuxuu ina weydiinayaa marka password labaad, password-kaana waa password-ka aan soo dhahnay enable password. Waxaan soo dhahnay enable password 22. Hadda enter dhahno marka, hadda waxaan usii gudubnaa marka marxalad lagu magacaabo privilege mode. Sida marka router waxaan ugu xirnay laba password oo kala ah console password iyo enable password. Waxaa inoo hara marka password-ka saddexaad ee lagu magacaabo telnet password ama remote management password. Waxaan ugu talagalnay inaan weydiino qofkii ka soo galaya ama qofkii raba inuu configuration ku sameeyo router-kan isaga oo jooga meel fog. Sida marka ugu xirno password-ka saddexaad router-ka, waa inaan tagnaa configuration mode. Hadda waxaan joognaa privilege mode ama marxaladda labaad. Waxaan qoreynaa marka config t. Markaan config t qorno, enter dhahno, hadda waxaan joognaa configuration mode. Sida marka telnet password ugu xirno router-kan, waxaan qoreynaa amarka ah ama command-iga ah line vty. Waxaan dooraneynaa tirada dadka aan ogol nahay inay router-kan ka maamulaan ama inay router-kan soo galaan ee configuration ku sameeyaan hal mar. Waxaan leenahay tusaale ahaan kaba soo qaad 0 ilaa kaba soo qaad 3. 03 waxay u dhigantaa keliya inaan ogol nahay 4 qof inay configuration ku sameeyaan router-ka ay ka soo galaan meel fog hal mar. Marka waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Marka enter dhahno, hadda waxaan ku dhex jirnaa marka meesha laga active gareynayay protocols-ka lagu magacaabo SSH iyo telnet. Waxaan marka hadda qoreynaa password-ka. Waxaan leenahay password-ka aan u doorneyno telnet-ka waxaan ka dhigeynaa 33 aan ka dhigeynaa tusaale ahaan, enter ayaan leenahay. Waxaan qalday qoraalka ayaan qalday. Haddaan ku soo celiyo marka waxaan leenahay password-ka 33. Markaan 33 qorno, enter dhahno, hadda waxaan dooranay password-ka waan dooranay. Sidoo kale waxaan dooranay tirada dadka aan ogolnahay inay soo galaan router-kan ay ka soo galaan meel fog. Markii aan qorno password-ka,
sidoo kale waxaan leenahay login si aan u active gareyno routerkan internet waan leenahay sida u hubino marka ina routerkan ku xirnay passwordka loo yaqaan telnet password iyo sidoo kale sida u hubino in routerkan aan ka maamuli karno meel fog waxaan routerkan ka soo galeyna computerkan kabso qad userkan isticmaalay computerka wuxuu rabaa inuu control oo management ku sameeyo routerkan marka userkan wuxuu sameeyaa computerkiisa ayuu furaya wuxuu tagayaa marka command promptiga ee computerkiisa kadib shaashada ay weynaynaa kadib marka qofkan ama userkan wuxuu qoraya marka telnet commandiga ah telnet ayuu qoraya space ayuu baxaya marka wuxuu qoraa marka cinwaanka uu leeyahay routerka routerka sida ognahay wuxuu leeyahay laba cinwaan cinwaanka F00 iyo cinwaanka F01 userka marka wuxuu dooran karaa marka labada cinwaan midku uu rabo ayuu dooran karaa waxa leenahay kaba soo qaad userkan wuxuu doortay cinwaanka routerka ah 192.168.1.3 marka uu userkan enter dhaho waxa u soo baxaya marka password userkan asagoo jooga computerkiisa oo fadhiya xafiiskiisa ayuu rabaa inuu routerkaas maamulo oo configuration ku sameeyo wuxuu qoray command dhiga telnet kadibna space ayuu baxay wuxuu marka qoray cinwaan kamid ah cinwaanka uu leeyahay routerka markuu enter dhahay waxa u soo baxay marka password passwordka aan qorayna oo ah 33 marka enter dhahno hadu waxaan ku dhex jirnaa marka routerka aan ku dhex jirnaa userka marka asagoo isticmaalay computerkiisa asagoo jooga xafiiskiisa oo isticmaalay computerkiisa ayuu hadda wuxuu ku dhex jiraa routerka ayuu ka maamulayaa routerka computerkiisa taana wuxuu ku suur gashay ayaa leenahay routerka waxaan soo siinay IP address sidoo kale routerka waxaan soo siinay password lagu magacaabo telnet password ama remote management password